kulan saddex geesood oo magaalada Hargeysa ku dhaxmaray wakiilka Midawga Yurub oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta ugu sarreeya dalalka isku xirka haweenka ee nagaad iyo qaar ka mid ah doorka haweenka ee Soomaaliland isla markaana kulankaasi kaga wada hadlayay sida ay suuragal ay ku tahay sida ay golayaasha sharci dejinta ee dalka ay ku meel marin lahaayeen arrimaha qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay isla markaana ay kuraas ugu yeelan lahaayeen doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka kulanka saddex geesoodka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray waxa warbaahinta u akhriday gudoomiyaha dalalka isku xirka haweenka ee nagaad Marwo Ismahan Cabdisalaan Xasan haweenweynaha Soomaaliland iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ansixiyaan qoondada haweenka ee ay soo ansixiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi iyo golahiisu si wada jir ah soo ansixiyeen sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran in ay fuliyaan ballanqaadkii ahaa boqolkiiba soddon inay ka siiyaan ugu ballan qaadeen haweenka ka siiyaan marka ay se soo sharaxayaan ee ay ka soo xulanayaan xisbiyada dhexdooda haweenweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka codsanayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi inuu dabagal ku sameeyo oo aanu ka harin sidii ay golayaasha sharci dejintu ay meel u marin lahaayeen qoondada haweenka ee maanta u saaran miiska ugu dambayn waxa aanu si adag u sheegaynaa haweenweynaha Soomaaliland ugu sheegaya oo ugu baaqaynaa in jamhuuriyadda Soomaaliland iyo baarlamaanka inaanay Soomaaliland haweenka Soomaaliland taageeri doonin doorasho aanay ku jirin qoondada haweenka sidoo kale iyaduna waxa halkaasi ka hadashay Dr. Adna Aadan oo iyaduna ugu baaqday golayaasha sharci dejinta ee dalka inay meel mariyaan arrinta qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay warwar weyn bay haya oo iga haya in Somaliland aanay wali aanay natusin xisbiyadu natusin baarlamaanku natusin xuquuqdii ay haweenku lahaayeen soddon sanadood horteed dalkan lama xoreeyeen haddaan rag iyo dumar yar iyo weyn Somaliland oo dhammi anay gacmaha isqabsateen Nicholas Berlanka wakiilka Midowga Yurub oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay The third idea inside this press statement it is not a political idea It is a social idea. It is an idea of peace and stability. Aragtida shirkan jaraa'id loo qabtay ma aha buu yiri mid siyaasadeed, balse waa mid bulsho oo ku saabsan xasiloonida isla markaana ay muhiim tahay in ragga iyo haweenkuba ay isku mid ah ay qayb uga qaataan nolosha. So we as international partners of Somaliland we encourage the president, the parliament, the electoral commission, the NEC the Supreme Court finds ways to integrate those people, those young women and men that have never voted for their representatives. Haddaanu nahay saaxiibada Soomaaliland waxaanu dhiirigelinaynaa in madaxweynaha baarlamaanka iyo maxkamadda sareba ay tixgeliyaan baaqan aanu soo wada saarnay.